Ladies and gentlemen, peace of Allah be upon you. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa ashraf rabbatan horay aan u soo faa'iideysanay waa Somalistar online training professional English and ICT idu ashraf rabbatan horay aan u soo wada qaadanay ardayda kala duwan melbadoonka aad ka joogtaan waxa kala socon kartaa casharadeena taxana buuga koowaad labaad saddexaad iyo afraad ba waana muhiim jiddan ee buugta tenisiyada gramatikaba ila casharada fara badan oo rayaan soo qaadanay waan jiraa maxamed bareey casharada istaxana oo miganka arday walba character number waan kala soo xiriiri doontaa somalistarabadiyo.com imtixaanada aad kaga soo diraya waana very important taas allah ma hadis kale inaan bakaniyay inaan soo gudbinaa casharadaana taxana waana muhiim jiddan taas ardayda kuwa diplomada qaadanaya oo yar ka dhameystay kuwa shahaada sharafka waa u diyaar waxaana kuwa diblomiya qaadanaya oo yar soo qaatay casharada oo imtixaankana ku soo guuleystay toos ayay u qaadan doonaan shahaadadooda diplomada oo yar ku saabsanayd ardayda kale oo kuwa shahaada sharafta iska leh waa kan ayagana shahaada sharafta awal iska baa loo dirayaa waa ardayda akhlaaqiyadkooda wanaagsan yihiin exercise-yadana si fiican uga soo shaqeeya ayaa iska leh shahaada sharafka waana very important taasi waa tallaabo tallaabana u sii wada faa'iideysano ardayda kala duwan hadba tallaabaan qaadi doonaa waana very important taas laysankii waxaan u soo gudbayaa 139 waa gabagaba shan cashir unbaa ka haraysa buuggani oo buugga koowaada buugga labaadna waa gabagabo dabcan cashir wax la mid ah ka haraya oo cashir fara badan oo rayaan u soo qaadanay ardayda kala duwan waa muhiim jiddan taasi horey waxaan u soo sheegnay kuwa shahaada sharafta waa idin sheegay waa kan shahaada sharafkii life baa lagu diraya emailadooda ama whatsappka lagu diri karaa ayaga kala bixi doono oo daawacan doono kuwa diblomada qaadanayna sidoo kale waa loo soo dhameystiray tim brown baa loo saarayaa nabadi shahaadadoodu saasay ku haystaan iyadoo wan yar ayagoo soo dhigtay waana very important taasi waan jira maxaan ahmed bare casharadii istaxana oo miganka ardayda qaybaha IT-ga sidoo kale somalistar online training somalistar abadiyo.com baa laydinkaga soo dirayaa shahaadooyinka iyo waa ardayda inala socdaan emailka laga soo diri doono waa kan somalistarabadiyaho.com shahaadooyinka imtixaanadaas laga diraa ama shahaada sharaf ha ahaato ama shahaadada kale ha ahaato iyadoo cashare fara badan horey aan usoo faa'iideysanay waa ardayda qaybaha IT-gana toos ayay casharadiina linkiga ka raadin doontaan iyadoo buuggani uu gabagaba yahay oo english language book 1-ka waa muhiim jiddan taas ayna la soconno oo very important casharadii kala duwanaa laysan 139 Mr. Grimes ya Mr. Grimes baan arki doonaa iyo Mr. John Smith ninka la yiraahdo oo Mr. Grimes wuxuu isku qaldayaa laba nin oo isku magaca laba injineera okay casharkeena saasuu ku saabsan yahay okay Mr. Grimes ya is that you ku adiga ya John Smith baa yiri yes speaking okay yeah yes speaking Mr. Grimes wuxuu yiri marka tell Mary miyaysan ku sheegin we shall be late waan daahi doonaa for dinner cashada waan ka daahi doonaa this evening fiidnimadani Mr. John Smith I am afraid I don't understand war ma fahmi karee maxaa leedahay oo kale I am afraid waxaan ka cabsanayaa I don't understand inaan ku fahmin war kumaan fahmin weey macnaheedu Mr. Grimes baa hadana dib u hadlay wuxuu yiri hasn't Mary miyaysan ku sheegin hasn't Mary told you miyaysan Mary ku sheegin she identified inay cazuntay Betty and me aniga iyo Betty ba todena cashada ay ku cazuntay this evening fiidnimadani I said waxaan ku leeyahay ku sheegaya I will be at your house gurigaaga inaan imaan doono at 6 o'clock lixda yeah but like the boss maamulaheena wants me ayaa wuxuu anigaga doonayaa to do some extra work inaan shaqo dheer iyo xoogaa qabto I will have to stay at the office xafiiskaana sii joogi doonaa I don't know ma garanayo when I shall finish goortaan dhamayn doono oh hadalku sii wadaa oh buu yiri an iyo by the way bal ka gudub my wife haskaygu wants to know waxay doonaysaa inay ogaato if bal hadii mary gabadha la yiraahdo needs ay u baahan tahay an help in la caawiyo john baa yiri smith I don't know what are you talking about war kuma fahmaye maxaad ka hadlaysaa
مستر جرايمز نوحو يري ذاتس جون سميث إز أنت نيادة نهين جون سميث جون سميث نوحو يري يس ها I am أنا جون سميث وا جون سميث محادة عاي مستر جرايمز وا وحو يري You are جون سميث هدي آتاي جون سميث يا يا You are جون سميث هدي آتاي جون سميث The engineer عرنت يو ميادة نهين كان انجينير كا مركزو جون سميث وحو يري ذاتس راي تاسو صح أسبوع انجينيري مستر جرايمز وا وحو يري Your work شقاده You work so much قيسيد For the offices engineering company Yeah, don't you? مياد انا هين كان وشقية company غا Yeah Engineering company كان وشقية شركة the offices اللي يرى هذا مياد انا هين don't you مياد انا هين John Smith بحير No, مايا I don't Yeah ماهي I am John Smith وحانا I John Smith The telephone engineer Engineer كتلفون هذا قبير كوا أنا يو I am repairing هذا وحنا ده يحترق سمعني يا your line telephone your telephone line قط كتلفون كقولي يا جا okay ليس 140 عشرة كبقول يا فرطان he wants to know ودوني يا إنه قادو are you tired مية ده شيء why سبب are you tired هذا ده شيء what does he want to know ودوني يا إنه قادو What does he want to know? محو دونيا إنو يوغادا سورادا بوغاقا كافيرين دونتا عرضا يهو بوغا سوراديسا بوغاقا لصوبا حاليسان 140 سوراكو قويالو ونوكو تسينيه سيوود عضليان What does he want to know? محو دونيا إنو يوغادا سور كلاوحو ليهي He wants to know محو دونيا إنو يوغادا If you are tired at that shay He wants محو دونيا to know هذا إنو يوغادا واي سبب Are you tired at that shay? You are tired أدو داشي Are you reading? ميا داخل نيسا What does he want to know باتري محو دونيا إنو يوغادو مرقاسا حالو ويري Yeah What does he want to know محو دونيا إنو يوغادو مرقاتري بابا حالو ويري He wants to know محو دونيا إنو يوغادو If برهدي You are reading أداخل نيسو إنو يوغادو دونيا What yeah he wants to know wuxuu doonayaa inuu ogaado what are you reading waxaad akhrinayso that storm nika tomaha inanka toma always mar walba his homework yeah does wiiri tom always his homework tom ma ka shaqeeyaa mar walba homeworkiisi ama shaqo guriga casharada loo soo diray miyuu ka shaqeeyaa tom inanka toma when ba markaas waxa yiri when goor ma hadana that storm nika tomaha inanka tomaha do his homework oo shaqo guriga ka shaqeeya markaas waxa la yiri what does he want to know wuxuu doonayaa inuu ogaado markaas waxa leedahay sawirka kale wuxuu leeyahay he wants wuxuu doonayaa to know inuu ogaado if hadii Tom always to mar walba does his homework oo shaqo gurigiisi yeah he wants adana wuxuu doonayaa to inuu ogaado to know inuu ogaado when goorta Tom does his homework shaqo guriga uu qabto exercise ka Wow, read after the conversation cut in the lesson 139. عشر كبقول صدر يسقالات أجين مرلوات بدخلين دونتا. Then in the كتب رايت وقرد انت عنص جوابها. This question is سؤالة هاني. تضبط على سؤالات. Isn't he? Yeah, isn't he Mr. Grimes speaking to John Smith? ميوصن الله حلين. مركا مي وولا حلين وي. Who identified? كما لا عزمي. Yeah, عزمي وي. Who كما identified عزمي. Master and Mrs. Grimes miyey cazumeen to dinner iyey cazumeen wey labadaas qof what time xilligeeba ya Mr. Grimes say Mr. Grimes u sheegay he will be there inuu halka joogi doono why sabab can't yeah why sababna can't he be yeah there at 6 o'clock yeah halka miyu sababtu uu ahaan karin uusan u joogi karin waa sababtee sababtu lixda uu soo iman karin Mr. Grimes nikala yiraahdo doesn't know miyu garanayay doesn't know miyu san garanay when goorta he will finish uu dhameynayo shaqada yeah finish work dasi goorta uu dhameynayo miyu garanay what waa maxay das Mr. Grimes wife has kisa wants to know inay rabtay inay ogaato What waa maxay John Smith's shop shaqada John Smith uu leeyahay John Smith mid waa engineering telephone midna waa engineering shirkadii office uu shaqeynayay okay tan goowaad marka isn't yeah
مستر جرايمز سبيكين تو جون سميث يس باكا جوابيسا ويس لها اللي اوكي هو كما ميوسا لها اللي جون سميث اي مستر جرايمز يس اوكي هو كما انت فايت يا اللي هو عزومي ومستر جرايمز هي عزومي تدلنا عشادة وقرانيسا اوكي بيتي ان مي بو يري مستر جرايمز باي دهيو لبدا سال عزومي اوكي وحنا واحد عزومي و مستر سميث او شركه اوفيس وشقيه اوكي وات تايم و وقتي ديد مستر جرايمز سي مستر جرايمز او شيغي ول بي ذا انو اهان دونو حفيسكو كلي ساسا مركا اكسايس كان لو قودا شقين دونا وانا فهمتين عشرة انا في رمضان بان هوراي وسو ودا فايدي سناي سومالي سار اونلاين ترينين بروفيشنال انجلش انا اي سي تي دو عشرة في رمضان هوراي انا سو قادناي halkaas la sii maraya sharafta ardayda qaadanaysan halkaas ay ku wada arkeen toos baa lagu soo diri doonaa email ka somalistarabadiyo.com bay dhigay iman doontaan waana very important taasina waa injineer Cabdi Axmed Barre ya 10 iyo 10 amigaankaas dadka fi amaan Allah